xildhibaan indhe indhe oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golahaasi ayaa waxa ugu horeyn baaq nabad u diray beelaha walaalaha ee durubta ku dhex martay deegaanka Ceelafweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo baaq nabad diraya ayaa waxa uu yiri: "Saaka waxaan ka hadlayaa, waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo. Midi waa nabadda Ceelafweyn oo aan leenahay Ilaah uu naga baqtiyo, oo dhiigga iyo colaadda nabad iyo barwaaqo noogu bedelay, oo annagu waxba garan weynaye Ilaah uu gacanta na soo geliyo, oo nabad iyo barwaaqo dadka walaalaha haystilaya dhexdi. Midi waa taa." Mista kale xildhibaan indho indho hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay bogaadintii uu soo diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Mustafa Maxamed Cumar safarkii madaxweynaha Soomaaliland. Isagoo ka hadlaya xildhibaanku ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa: "Waxaan ammaan gaar u jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagta, oo aad iyo aad iyo aad twitterkiisa waxaan gayr al-caadiya ka sheegay intii gina jiray iyo in ka badan ba dhaafiyey. Waxaan leeyahay Mustafa, waad mahadsantay adiga shacabkaaguba, waanu kaa filaynay, waanu kaa mudannahay, waa kuu ognahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo shacbigaaga. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dabadda ee golaha guurtida, waxaan leenahay thank you very much. Waxaa kaloo nagu baaqayaa xisaabta iyo golayaasha golaha kale iyo dhammaantood inay Mustafa arrinkii uu yidhi uga mahadnaqaan, shacabka Soomaaliland oo dhan inuu uga mahadnaqo. Waayo ninka maalinta aad baahan tahay hadalka kuu yidhaahdaa waa nin wixii aad ka rabtay inaad ka hesho. Thank you very much. Anaguna dad abaalka yaqaano gudayaannahay. Waxaa kale aan halkan baaq uga dirayaa hambalyo ah mas-uuliyiinta beer maghaan, madaxda urbajooga, iyaguna ka jawaabay wixii aan reer Nabi Aadan ka doonayay. Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.